madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo dareensan muhiimadda uu isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa u leeyahay qaranka iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in markasta la helo meel ku filan bulshada oo tayo leh laguna kordhiyo adeegyada kala duwan ee caafimaadka ee baahida loo qabo maadaama bulshada Soomaaliland ay marba marka ka sii dambaysa ay sii kordhayaan oo ay sii badanayaan haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ka jawaabaya baahiyaha kala duwan ee shacabka waxa uu xadhiga ka jaray mashaariic kala duwan oo qaranka muhiim u ah kuwaas oo ahaa qaybo cusub oo ay ka mid ahaayeen qaybta bukaan socodka qaybta dhalmada iyo xanuunada dumarka iyo qaybta soolarta ee laga dhaliyo tamarta cadceedda kuwaas oo ahaa adeega cisbitaalka u baahnaa looguna adeegi doona dadka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka iyo kuwa u baahan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi waxa uu soo kormeeray markii uu xadhiga ka jaray mashaariicaha si kala duwan qaybta lagu xanaaneeyo caruurta bilaa nafaqada ah ee ku jirta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaana warbixin ka siinaya mas-uuliyiinta kala duwan ee cisbitaalka iyo waliba madaxda wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland kuwaasoo madaxweynaha uga warramay adeegyada caafimaadka iyo waliba baahiyaha kala duwan ee ka jira cisbitaalka iyo sida lagama maarmaanka u tahay in markasta loo dadaalo cisbitaalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa gudihiisa waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Dr. Axmed Cumar Askar waxaana uu ka warramay mashaariicdaasi qaybaha ay ka kooban yihiin solar power oo maartay noogu xiran 88 bilad baa la dhigay wuxuu noqonayaa ilaa 50 kva watts ayuu noqonayaa hospital ku soo kordhay dabkiisa waxa kale inoo dhiseen gurigan aan imika joogno oo qaadi doona ilaa 60 sariirood oo isagana ah tiradii sariiraha ku kordhin doona 60 sariirood ee hospitalka waxaan ku talin jiraa gurigan in aynu u soo raro dumarka dhalmada aynu ka dhigno qaybtii dhalmada iyo qaybtii kale cudurrada dumarka iyo qaybtii kale neonatalka oo intaasi joogan inta dhismahaasi uu dhamaystirmayo waxa kale oo ay dhiseen oo nala dhiseen oo diyaar ah imika inuu isna aynu soo xarigaad ka soo jirtay waxa weeyaan dhismihii bukaan socodka Mrs. Carolina oo ku hadlaysay magaca hay'adda UNHCR ayaa dowladda Soomaaliland ku amaantay sida ay ula dhaqanto dadka qaxootiga ee ku nool Soomaaliland On behalf of UNHCR, we like to thank you, Your Excellency, for the good cooperation. And wherever I go, I give the example of Somaliland. Somaliland can become the example in the region of how to treat refugees and asylum seekers. Anigo ku hadlaya magaca UNHCR, waxaan jecelahay in aan kaaga mahadceliyo madaxweyne. Xiriirka fiican ee inaga dhexeeya meel aan joognaba. Soomaaliland waxay tusaale fiican u tahay geeska gaar ahaan marka laga hadlayo ilaalinta xuquuqda qaxootiga waad mahadsan tahay madaxweyne Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Hassan Ismaaciil Yuusuf oo halkaasii ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in farxad weyn ay u tahay madaxweyne waa haweeyaan waa anigu waan aad baan faraxsanahay waxa weyn cusbaalkii guud ee national-ka ahaa Hargeysa ayaad maanta goobjoog labaad ka tahay inagoo meel halisa oo wadnaha caafimaadka ummadda ku beegan aad xadhiga ka jirtay tii ka horreysa waxay ahayd tii aad xadhiga dhigaysay arrintaas waxay muujinaysaa waxaan kaloo dabeynaya halka ka sheego madaxweyne intaasoo jeer baad noogu timi goobo caafimaad wasaaradda oo ugu horreysay tii aad timaado shaqaalaha caafimaadka oo anigu ugu sarreeyo oo inta la shiriisay oo la kulmaysay si aad horumarinta caafimaadka waddanka iyo ummadda aad ula hadlaysay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay sida ay muhiimka u tahay in bulshada Soomaaliland ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh isagoo soo jeediyay in kor loo qaado tayada cisbitaalka waxaana uu mahadceliyay madaxda wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha kala duwan madaxda caafimaadka in badan baan u hadlay qaranka halka u haysan waynu ka hadlay markaynu soo koobno naftooda horeyaal un baa tihiin odhan kara meelna shaqaalaha caafimaadka waayo shaqaaluhu waa ninka 10 saacadood iyo 10 saacadood shaqeeya la siiyo u jiro ku filan waqti uu shaqeeyay dee run ahaan dhakhtar iyo neeras iyo kalkaaliye iyo nadiifiso intiina shaqeysa cusbitaalku
تركا انت ادرك اوهرتان دتكي نو اي نو جيهاي انا دو شقايسان مستوى انا اوران كارين وتشورو كفر مالا سيادك شقالها دل كنا ساسب خور اسما تد بدون الى مدينة واتشنان معلمين تاكا ميدا وزارة بدو كورا باكا ميدا ان شاء الله اذن قدام تدو عاتان عهورتين ايا هري دونتا مشاهرة ونكسن ايا شقا حقوق لي ايا باشر لما تنا تور عسالة وصول شقينو دي لكنا خور اسنان meelo waana way ku joognaa adkaysiga sabarkaasna way noo balan dhamaantii inta qaranka u shaqeysa waana halka waxaan ku soo gaarnay dad naftooda u hurun badalkan dhisa dad ka danaysta ma dhisa dadka arara oo inta beelaha qaxad ka soo qaato u soo shaqo tagaana ma dhisa dadka naftooda u hurun badalisa mashariicaan kale duwan ee madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo sida rasmiga xaliga uga jiray ayaa kamid ah kuwa lagu dardargelinaya adeegyada kala duwan ee isbitaalka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ay u hayso bulshada Soomaaliland Axmed Saki Taahir Hassan warbaahinta qaranka Soomaaliland